Maanta la ciyaaray horyaalka kubadda gacanta ee gabdhaha dalkeena Soomaaliya kulankiisii labaad oo ay iskaga hor yimaadeen gabdhaha kooxda Horseed iyo sidoo kale gabdhaha kooxda lagu magacaabo Madbacadda Qaranka oo galabta ciyaar aad ugu xiiso badan ayay ku soo bandhigeen garoonka kubadda gacanta ee Wish Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis. Labada kooxood ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad loo jecleystay iyadoona labada kooxood ay wateen ciyaartooy aad markaas isku soo diyaariyay kulan ciyaareedkani. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa waxaa dardar xooggan ay ku soo galeen gabdhaha kooxda Horseed oo ay markaasi doonayeen in kulankan ay guul gaaraan, waxayna qaybtii hore ay ku qabteen dhibco aad u fiican, waxaana inta badan labada kooxoodba ay sameeyeen weerar iyo weerar celis walow laga gacan sareeyay kooxda Madbacadda oo ay markaasi gabdhahooda ay dadaaleen. Inkastoo ciyaarta ay ahayd ciyaar aad u xamaasad badan, taageerayaal fara badan ay ka soo qayb galeen ayaa waxaa ugu dambeyntii guul weyn ka gaaray kooxda Horseed oo ay markaasi ku badiyeen 21 dhibcood halka kooxda gabdhaha Madbacadda ay la yimaadeen 8 dhibcood, sidaasina looga badiyay. Kulan ciyaareedkan ayaa ahaa kulan aad labada kooxoodba isku soo diyaariyeen, waxaana hadda si ku meel gaar ah horyaalka kubadda gacanta ay u hayso kooxda markaasi ciidanka militariga caawa iyo maalin. Hegan kulankeeda weli lama ciyaarin oo waxa ay markaasi u baaqatay roobkii da'ay, waxaana la filayaa in dhowaan la ciyaari doona. Maalinta Berita iyo sidoo kale maalinta Axadda wax ciyaaraha ma jiraan. Isniinta ayaa la ciyaari doona, waxaana fooda Isniinta isku dari doona kooxaha markaasi lagu kala magacaabo Madbacadda iyo sidoo kale kooxda MMC oo labadooda ciyaari doonaan kulan ciyaareedkan aad ku xiisaha badan, waana kulankoodii markaasi labaad ay noqonayaan labada kooxood walow ciyaarta ay hakatay ciyaarta MCC oo ay markaasi la hortagi lahaayeen gabdhaha Hegan, ciyaartaasina ay roob u baaqatay. Waxaana la filayaa in toddobaadka dambe oo kulan xiiso badan ay wada ciyaari doona kooxaha Hegan iyo sidoo kale kooxda Horseed. Jimcaha nagu soo fooda leh ayay ciyaari doonaan, taariikhdana ay ku beegan tahay 2 bisha 8 2024. ciyaartan ayay ka dhici doontaa garoonka Wish Stadium 9:15 ayaa lagu balansan yahay, waxaana soo gabagaboobi doona maalinta Jimcaha wejiga hore ee horyaalka kubadda gacanta ee dalkeena Soomaaliya, walow ay labada kooxoodba ay markaasi dadaal badan ugu jiraan sidii guulo ay ku soo hoy lahaayeen. Waxaana la sugayaa natiijada Hegan iyo kooxda MMC oo markaasi wada ciyaarayeen ciyaartooda roob u hakaday, waxaana laga ciyaaray 12 daqiiqo, waxaana goolal lahaa kooxda kubadda gacanta ee gabdhaha Hegan iyagoo ku hogaaminayay 5 gool, halka kooxda MCC-na ay markaasi la yimaadeen 2 dhibcood. Waxaana la filayaa in ciyaartan dhowaan la ciyaari doona. Haddii ay Hegan badiso, dhibcaha waxay noqon doonaan markaasi 3 dhibcood ayay yeelan doonaan. Kooxdii ugu horeysana laga badiyay waxay noqotay kooxda markaasi Madbacadda miyay ka guuleysan kartaa wiilash gabdhaha markaasi dhigooda markaasi MMC oo la doonayo in maalinta Isniinta ay fooda isku maalinta Khamiista fooda isku dari doonaan kulan ciyaareedka xiisaha badan oo markaasi ay ciyaari doonaan, iyadoona ciyaartan ay tahay mid markaasi ka duwan kulamadii hore. Labada koox ku cusub sanadkan waxay sameyn doonaan isbedelo walow hal koox laga badiyay galabta, waxaana labada kooxood horyaalka loolanka adag kaga dhexeeya waa kooxaha Horseed iyo Hegan oo ay markaasi noqon doonto kooxdii badisa kulanka labaad. Haddii ay iska hor yimaadaan, guul ay sidaasi ku heli karaan. Dadaal badan ayaana looga fadhiyaa labada kooxood, iyagoona doonaya in sanadkan kooxda Horseed ay markaasi loolanka adag kula jirto horyaalka si ay u qaado, iyadoona difaacayaasha horyaalka. Sidoo kale naadiga Hegan sanadkan waxay rabtaa in mar kale ay dib u soo ceshato horyaalka, iyadoona ay ugu dambeysay sanadihii ugu dambeeyay, waxayna doonaysaa in mar kale rikoorkeeda ay soo celiso ku guuleysiga horyaalka kubadda gacanta ee dalkeena Soomaaliya.